يعني هدا وركا شيغاي ان لا بدلاي اما لا بدلاي خلدبانادا ايان ربا انان كو شيغو مغالدا كسمايو سيدا وخ لو وداغاي 75 خلدبان اي مامولكا جوبلان ماركيسي 19 بو قاتاي مريخان 14 بو قاتاي اوغادين 10 ايو قاتاي ديغل او ميرفله 5 ماجيرتين 5 دير 5 جدواق شن بيشة شناد اما دن وداك سدح شيقال سدح قال جعل هل دول بهانته هل الكسي هل ورسنقلي هل ماركيسي عبد كومده هل نويتين عدالد اللو مقايبنين مامول كاسي سيدة حقيقة دا محايا يلي ماركيسي من ريحان ساقالي طبان ان لسيو اسلا داروت اه ماركيسي معنيه ديقل او مريفلي معنيه اقادين افري طبان انو قاتو بيلاها كلي الدارودنا ايقات قاتان ديقل او مريفلان طبان ايقاتان والنصيب درو لولكا ديقان اهان يلاهانشو وحلو قوي مادي ديقل او مريفلي سيدان عدالت ما اهان مركا حقا انكا ورمينو اسكرريح ايه ماركيسي انكا نمانو دادك لولكا لو قوي مادي اسكالها دادك كسو لويي طبان حل ديبان ان لسيو عدالت ما اهان مركا لكن وقت جيدا ايه الادا شي جدا سان لا ايه walaalo ayaa markaysay macni ina soo wacaaya kuwa soo doonaya studio Southern Media Corporation inay ka waraman waanu siin doonaa waqtigooda biidni la hibaari waana soo gabagabeyn doonaa soo gaagaabin doonaa waqtiyada sheekadu waa ay kulushahay isbaaradii ugu adkayd ayaa Soomaalidu ay isu dhigatay isbaarada meel xun bay ka fahamtay isbaaradan 91 waxay soo martay naag caana doonanaysa iyo aabe ilmihiisa kiila bariisa u soo gatay in jidka loo galo laga dhigto walaal baaqadka ku jira studio Southern Media Corporation ba toos ugu jirta walaalkay maxaa ku dari lahayd adoo raali ah barnaamijka hello live aan ku jira hadda ma ka hadli lahayd now ma ka hadlaysa live walaalkay isaga markaysay macnihi ma hadlaayo annagana macnihi waa sii deynay biidni lahay baari waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo walaal kale oo xaq u yeeshay oo markaysay inaga soo wacay dalkeenii Soomaaliya waxaan jecelahay waqtiga inaan koobno markaysay macnihii ee barnaamijkana aan soo gabagabeyno walaalka hadduu telefoonka u dhow yahay dhagtiisa uu saaran yahay waa soo dhaweynin hello assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuhu maaleedan salaamay adiyo dhammaan dhageystayaasha ka hirin idaacadda SMC dalkii dibadda meel kasta ruugan marka lamaymay ba salaamahay Sheikh Qasim Sheikh Saalax oo amiinki u saxgala ee barnaamijshada SMC xiisa goorni ah leh oo sol fara badan nini dileen lamadeen marka Ilaahay barakaay Sheikhan alleen dhaaf waa Sheikh Sheikhada baaniinta oo maanta Soomaaliya ama dhalay digli mirfluway oo xagga ka hadalaw marka aniga horta dunida ma la eedino dirdaarti rasuulka wari oo haayti ina dun zaman waxyaabo fara badan la tilmaami oo ah inoo dumarka heshoodka ka taba doona Miguel Ibalaag markii iska horkooyagna Miguel Birama doono baagi horan Balaaga Birama dirti geel iyo loo markii iska horkooyag may laaray geela Birama hadda sidina nin sheegi way loo yoonay erin markii iska horkooyag loo Birama marka tusaalooyinkaas badan ishood la'aanta la sheegi adduunyada oo barakada la kagaado sanadkii oo nagadaw bil billi oo nagadaas isbuugii oo nagadaw yoonko marka tusaalooyinkaas marka aad fiiridu walaagi dhan banaanka habeen adduunyada barakadii yaraada selaari maanta dadkii hore waliha isticmaali jireen dhaqanka sidii hahay mina maanta maylka yaabe lanka boqol kun shilin Soomaali inoo isbuuc beelad waagii hore haddana maanta lanka $10 ma ka filan waagii hore una yaraayni hadda kulley dadkii unoo dan booyan adduunyo wanaagsi hasheega jireen may haka deernay dadka digidii oo mirafle deegaanadiyo inoo dadka deriska aado iyo aaw ku aayan aloolada saafahayti masaajidada madir la gala do'aaliska darsada jiri arbiin la akhriisada jiri afarta qabli sharti oo ilaahay la ka magan gala jiri may kaloo hadeernay ku taabta dugsiilowda madii dugsigu ku kooyan soor iyo amiinka la karsade baadiida soo noogaayni xaafado deriska dhon wali soor ee heeri way iska dadare almeelana iska sheena jiro isla aama jiri maantana may roogne dadka in iska dhaladi aada aw ka isku qudadaysan wal miska darsada marka tusaalihii Nabiyullaahi Muhammad adduun zamaanka ka sheegi qaybtiyow
ماي كارو ليش يعني دكه ما ندرتين السوق لسكفول دون عكس السوق إن لسكفول هذا براه بوشيدا قال لي ماي ويلي لان لكاسو وجيشي لكاسو إنه يبلي يبلي لي يا ماي رجاسة وسي عبرتي وسقابي يو سنارة تسويلاكس دون دوغيان قبرت مدى برشة ديداس عم يهدو أقول إنو حكا دوب نيروبي ولا يهدى عيان تانك ديايان ولا هدولي دريران ميلا رايو تان قبرتان هدى ماانت اللي شيئا هاي مركة قيامها ورسولك شيئي ميلا يكدمان الدجال يو مهدي لاراي موش يو يريدو ميلين دياس حكا باتو مركة وحيابة بادن oo rasuulka nin sheegi na muuqadan walna dhamaan laakiin saadaha qiyaamada may la aray al kubra iyo as suqra walaari kubra dhacdooyin waaweyn way oo dadka isla fahmayaan sida dujaal oo dhalada may riido dhin kale hakabat taas wali may deen as suqra ya laare mina dhacdooyinka yar yar ko rasuulka sheegi sallallahu alayhi wasallam marka ma la aadino fitanka dunyada فول إفول عن بعض ذي إلهي ما إلا رأي سقاط مدى خيرني كلام إلهي نبيد بادي أولاد ده دل براهاي أولاد بار بركة سعد دمب حن مثلو مثلاد ما إلا كوده الدونك ولد صالح يلا عري يون إلمن عفاء ما إلا رأي صدق هذا جاريد عن جوهان ما يكمل ولد صالح أو هذا دلي أول برت جدك توسن تربية توسن عيتي oo jidki markii madiina laga seeday la aray jiray rasuulka nin jaahi inno lanka la tarbiyay onog wal la barah waalidtay isay deriska isay lanka koorkoy sharaf iyo karaamo la dhagama dhankaas walid saalax wad aray markii aad dhimata hadii aad naar gal hataasna nin sheegi amalku saxsuub iyo dartis yamay la kiyaab inoo naarta la kiyay hore may weeli hadii us dad sinibadeen salaam ajarkaas adiga kiin hooyide hadiso dogdhiibadkiin kooye ehel jehadi safayl kala dhagama waxyaabaha dhagmayna in sheegay waalid kooban naar ka jir in tartiib tartiib lan ku horeeyo maadaama uu asal aan hay inoo lankaasi tarbiyadas wanaagsan ka dhagam may weeli gabir oo may la aray muslimad ah waagi rasuul sallallahu alayhi wasallam ya may la aray ninje ya safar am bahi aawshe guru kori guru hoosa shal degnaan ya hanuun sadi rasuul kan seeti wagas telefoon ma jeen rasuul ilaahay uu artagayni jir aw kay jirnya artagayni maroog safar jir seweele artaga ki ogiya ino aw ka waranbad maya amar ka artaga dhe gebirti idaka nagati aw ki dhimidi hadana aw ki aw kay dhimidi rasuul ilaahay uu artaga amar jey weel idaka nagoy ari rasuul sallallahu alayhi wasallam idiye kanagati artiga koy markii koy adoga dhimadi walqaadi lanki janaasiid ku tugdi qabuuro madin lan qaadi koy may artaynii doogi dhimadi waana dal qaadahay ee ogaaw markaas may aray doogheed jiro adikiin baahana gabartii google ka dalbadi google ya siidi markii siidi la aray gabooysiti markii gabooysiti ya behen qabuuro yaki deeren doogi oo madaas ligili qabriga eel kala dhagaha iyo sinka foorarsati tintii ay gabooysiti biyoogi ha ka behen ya aw ya kor ya ka teega ma la are nuura ka gaadi dogi gaal aha ya laari amalkaas dartii gabarti suubidi oo usuna gaal aha ya janna la gal waa barnaamij ahadiista iyo dadka aqoonta diinta leh oo dhan sheegayaan way horta may la dhaqanka suuban oo diintana xaniifka nin dardaarantii taasu haddana tangna tu zaman aakhir oho haddana nin dardaarmi waaye laakiin soomaaliya muslimiin ahaayeen dhaqan wanaagsan la koogaay may weeli maalaadinu haddii madiyada fiirida soomaalida dhaqanka ka dhagamaayaan iyo dhaqanka reer galbeedka oo toosan aan oo may la aray u sameeyay oo xaq jir kama sheegow kuwa reer galbeedka gaalada ee inoo ka dhagan faylinka kaala Soomaalida may weeli diinka la keen sheego walna ka fare walna ku reebe marka Soomaalida may waaye bareek ma leh Bashiir raagay la jeemay la sheegay lan gaal ah ya may la ka badiyay inoo maxa islaanto islaamnimada ma qaadato markaas dadka markii warka ka badiyay may aray ilki islaamnimada isan sheegasan tan Bashiir raagay ma aha oo iyo saaxiibada isxaa ad bashiira islaamnimada aniga sa islaamka ah ma yar la arimaa bashiira